waxaan joognaa xarunta New York. waxaan maanta direynaa saddex baabuur oo raashin ah oo ka kooban 900 oo qamadi ah iyo 900 oo timir ah. raashinkaas oo ku sii jeeda deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle. raashinkan waxaa ugu talagalnay inay maaragtay ka faa'iideystaan dadka deegaanka Nuur Dugle, maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo feeladahay. raashinkaas oo uu wakiil ka yahay Cornel, aan ku wareejinayna Cumar, oo wakiil ka ah xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka soo jeeda deegaankaas, ayaa maanta aan ugu talagalnay in ay magaalada Muqdisho aan ka amba bixino. waxaan faraynaa in raashinkaas sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo dadka deegaanka oo tabaaleysan oo u baahan, maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo maalmo kooban ay nagu maarata ay ka hartay, si ay uga faa'iideystaan qoysaska degan deegaanka Nuur Dugle. Cornele, waxaan kugu wareejinaynaa raashinkan iyo baabuurta in si nabadqaba oo badqaba ay u tagaan deegaankii. Hay'adda Samsung waxaan kala wareegnay 900 oo qamadiya, 900 oo qamadiya iyo timira. marka sadmo waa mahadsan tahay. waxaan ugu wareejisay sahar, aan ugu wareejisay anukoo xildhibaan Yuusuf ka wakiila deegaanka Nuur Dugle u wadne Cumar Xuseen Arfaxa Cumar Dalabeeya. marka waa mahadsan tahay hay'addu, dadkan ugu wareejina waa mahadsan yihiin. mahadaan aanu soo jeedihaa khayraan unkuna waa si nabada oo nabadgelyaan ku geyn doonaa insha Allahu Tacaala. ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan Digital Training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa Forex. qaybtiisa Binary Options waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. 2. Maadooyinka cilmiga Scientific Subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayeysan lagu barayo. 3. Luqadaha sida English, Kiswahili iyo Carabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4. Barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuq Bacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo emailada shaashada ku qoran.